kulanti wacan wanaagsan naqjaartina gada wata janaalada ilaysku xogaha iyo sidoo kale tismada filmada si wada jir ah labadana janaalaha doono kul waxa idin ku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran ku goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha is dhahna alaaba xiise way lahaa karana wala wadaaga kartin daawadaashina ku taxan barta tismada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaysku xogaha meel baa joogtaan hawada waxaa idin kalena maalig wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkeena waxaas ku bilaabi doonaa filmka jaban saddexdii samaalin lacagaha uu sameeyey kaas oo la yimaada all time record jaban ayaa wuxuu yahay mid sii wada wacdarada smashka uu ku sameynayo ama jabinta rekoorada kaas oo kol hor nafsi ahaantiisa uu dhigay filmkiisa ayaa 67 koror wuxuu la yimaaday sabtidiisii koowaad taasoo u dhiganta $1,802,500 ee dollarka mareykanka taasoo ka dhigaysa filmkan filim la imaada sabtidii lacagiisii ugu weynaa kaas oo rekoor ah oo hal filin hal maalin la imaada filimka ayaa wadartiis guud saddexdii maalinna waxay ka dhigaysaa $178,000,000 taasoo dhiganta $3,404,054 ee dollarka mareykanka filimkan ayaa wuxuu yahay filimka wacan filimkiisa ugu dambeeya shuruuqana batan 1,000,000 taas oo filmkaasi la yimaaday muddo 3 maalinla 160 crore wuxuuna uu kala wareega scoorka kala hor u yaala filmka batan korkaca filmka uu sameeyey waa wax lagu yaro extraordinary taas oo sidoo kale uu naqanaya filmku wacnaa qeybaha santarooyinka magaalooyinka sida mumbai buun delhi jandigad kalkata iyo bangalore kaasoo halkaas kuurooyin caalami ah kusoo kordhiyey filmkana 40-30% wuxuu kaga wacnaa filmka batan kaasoo halkaasi rekoorooyin numbers ah ka dhigay filmka ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid korkac ka sameeyey qeybaha ugu muhiimsan ee multiplexka taas iyo magaalooyinka qaar isagoo filmkaas u muhiim ahaa inuu wacdaradan u dhigo hadaba filmkan ayaa si laga doonaa lacagiisa khamiistiis kuwaa tiyaatarada kore filmku wuxuu leeyahay 65 crore jimcadii filmku wuxuu leeyahay 46 crore nadiifa shalin waxa uu la imaado sabdiya 67 crore taasoo u dhiganta $1,802,500 ee dollarka mareykanka filimka ayaa wadartiis guud markaan waxay tahay $178,800 taasoo u dhiganta $3,404,054 ee dollarka mareykanka sidoo kale filimkan scorooyinka 10 ugu fiican ee filmada wuxuu ka galay kaalinta koowaad filimka jaban qaybtiis hindi rekoor wuxuu la imaaday $178,800 taasoo 3 maalin gudahood uu ku sameeyey wuxuuna uu garaacay iskoorkana uu kala wareegay filmka batan kaas oo 18 crore uu dheeryahay halka filmka KGFna uu dheeryahay 20 crore taas oo sidoo kale box officekana u ahaa filim uu wacdar uu kaga dhigay filimkan ayaa wuxuu ahaa mid saameyn fiican laga helay isagoo sidoo kale filimkan uusan jirin fasaxyada jamashtami in kastoo fasaxaas maalintiis kuwaad oo hele maalinta labaad fasaxya kama jirin saasay taa filimku wuxuu leeyahay 178,800 hadaba 10 film ayaa si leegu doonaa iskooradaasi keenan filimkoodu waa jaban kaasoo leeyahay 178 crore filimka labaad waa batan wuxuu leeyahay 160.7 crore filimka saddexaad waa KGF 2 qaybtiis hindiya 140.45 crore filimka afraad waa gadar takata continuous kaasoo leeyahay 172.47 crore filmka shanaad waa bahubali the conclusion qaybtiis hindiya wuxuu leeyahay 127.28 crore film kale waa Sanju kaasoo leeyahay 119.33 crore filmka toddobaad waa Tiger Zindahe wuxuu leeyahay 114.91 crore filmka sideedaad waa Sultan kaasoo leeyahay 105.55 crore filmka sagaalad waa Dangal qaybtiis hindiya wuxuu leeyahay 104.56 crore filmka tobanaad waa Brahmastra qaybtiis hindiya wuxuu leeyahay 102.54 crore kuwaasna waxaa ahayn 10 film ee ugu fiican maalin hal maalin gudahood la yimaadeen lacaga awaali ah hadaba dhinaca kale daawada waxaan isla eeguna waxaa la ogaaday sababaha rasmiga ee ka dambeeya baaqashada filmka Salaar kaasoo hogaamiye ka ahaa Jilaaga Barabaas Salaar wuxuu ka mid ahaa filim ay dadka aada u wada quurdareynayeen kuwaas oo rabeen in ay daawadaan September ee 2023 kadib filmka Jaban markuu tiyaatarada u koro Barabaas ayaa waxa uu la imaanaa filim Bani Hindiya kaas oo soo kal dalka oo dhan aada loogu wada xiisanayay hase yeeshee film soo saarayaasha ayaa waxay sheegay in Salaar la baajiyey sababaha ka dambeeya ay waxay tahay qaabka productionka uu yahay filmku weli aan gabagabo ahayn Salaar ay waxa la sheegay in Barashad Nino directorka waxaana soo saari ka shirkadda Humble Films filmkan ayaa wuxuu ahaa mid xan ka jirtay inuu ahaa in qayb ka mid ah filmka KGF waxaana arintaas lagu daawacay qayb ka mid ah social media taasoo kantay in Japan oo sababaha ka dambeeya in filmkan
فيلم سوسارياش دب وريكتان شروقا فيلم كيس أي وحنا نقد فيلم سوى عن جواب كجهلة تاجراشي ساكت مركي أو كره قيبها تياتر كاس وسكورون حتى كل وري فيلم كيس بطان كاس السنة كان لو داود سي قريس تلقو استحبق للحدن دتك عن جلها قيبيان إيه دتك كلا يبسداش أي وحي الشيعين اسم كفر حسنين الحاجة حلقة لو قاضيو إن كربان قلادة فيلم سوسارياش سلار dad ka tiyaatarada iskarna ay qayb telegun waxa sheegay inay san rabin in lacagaas xooliga ay san rabin inay ku iibsadaan film salaar taasoo ka dhigan qolada filmka ee wili ee wada hadal ee la leeyeen taasoo ka dhigan in filmka aan la daabun waayo November waxana ka dhigtay in wili ee rabaan inay u sakiyaan filmka November ee 2023 sanadkan kaasoo rabaan inay isku dhacaan filmka Salman Khan oo iska leeyahay ee Tiger 3 وحولك أنت إنه صارش مركان إيربا إن أقبلان دلبك كسو يردك عن جهة قابين كاسو العجا هوصل ويبس تاس أجار سبقول يو كنتن كرور تاس أو فيلم كان سدح بقول أو كرور الكل الربع إن قابا حقوق ده تياتر ده لجو يبس ده نحن تاس كريجي ساعة إن أقبل الدوران إن حقوق عتان بقول يو كنتن كرور سو بس هاي كده ميس على الشيء اسمه موجة إن فيلم كان باقش أو كإمادة كتيب أدي بروش فيلم كان سلر أي وحي فيلم رجوين لغو قبو إن جلاغن وعذر وقريه كرو قيبا تياتر دا فيلم كجبان الليو كتيب فيلم كسلر وحيو كمي دا فيلم دا مركان آد كو حيسا بدن سلر أي وحر الشيغين لغو قرش قريه العقار سيستحبق لغو قرور قيب تسكوادي قيب تيسلا بادا فيلم كان برباس وحاك لصم مقندو تاشورتي حسن بريف راسكو مرانو دور كحمانت أي وليا هالك جاك باتبابو نو فيلم كسوك الدور كلا وكليا هاي waxaa daawad ugu dambeyn waxaan sireeyay doonaa atrishada kareena kabuur qaan filmka dhiga ee qaybta OTT lagu soo fasix doonaa ayaa waxa laga soo saaray kaarto cusub kaas oo hoggaamiyash filmka ay ka soo wada muuqdeen kareena kabuur qaan ayaa markan waxa ka mid ah atrishoyinka ugu caansan ee Bollywoodka taas oo muddo 20 sano in ka badan ku jirta qaybaha film jilista waxaana ay taamid leey maaday filmoyin hita markan waxa isku diyaarinaysa inay markad ugu horeysa ee film qayba online ka gaaran OTT ga ay ka soo muuqato filmkaas lagu magacaabay Jane Jan filmkaas ayaa soo kala waxa kala soo muuqdoona Jaydeep Ahlawat iyo shaqal Vijay Farma kuwaas oo door muhiim ah filmkaas ku leh tan markii lagu dhawaaqay filmkan soo kale laga soo saaray cartoon iyo shaqal Goskoska ee filmka Jane Jan wuxuu noqday mid internet ka wacdar kariga film soo saarasha markan waxa ka soo saaran kaarto cusub kaas oo ka soo muuqdeen hoggaamiyasha filmka sida Kareena Jaydeep iyo Sokal Vijay kadib markii la soo saaray kaartooyinka ee jilayaasha mid mid markan film soo saarayaasha ee Jane Jan waxa social media ay soo dhigeen kaartooyin kaas oo ka soo wada muuqdeen Kareena Kapoor Khan Jaydeep Ahlawat iyo Vijay Farma waxana kaarto samanta la soo raacsiiyay in sheeko walba ay leedahay laba dhinac asaad waxa sheegay in sheekadan leedahay saddex dhinac oo la soo saari doono kuwaas oo qarsoonayeen waxaan sheegay in filmkan la daawan doono 22ka September kaas oo lagu soo fasix doono kaliya qaybaha OTT gaar ahaan Netflix waxaan tahay mid filmkan oo film xiiso leh u yahay tani markii ay la soo saaray kaarto cusub ay waxaan aqtay qaybta commentiga in aad lagu soo falgalay taas oo qof walba rabto in filmkan ay daawato xilligii Goskoska lagu jirnaa jilaaga Vijay Farman wuxuu sheegay inuu aad u xiisan inuu la shaqeeyo soo kale fursad fiican uu helay inuu la shaqeeyo labada walaale ee Kareena Kapoor iyo soo kale Krishna Kapoor kuwaas uu sheegay labadooda yaraantooda oo daawan jiray markaan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ag fadhiiso soo kale oo shaashada ay wada wadaagaan filmka Jane Jan ayaa wuxuu yahay film director ka yahay Sujay Ghosh wuxuuna yahay film lagu hadlayo buuga lagu magacdarda Diffusion of Suspects kaas oo soo kale waa film xiiso leh filmkan wuxuu OTT lagu soo fasix doonaa 22 September 2023 ee qaybta Netflix ka Kareena Kapoor marka laga soo tago filmkan waxa soo kale qaybka Surab Shakdifa Lin Leshwaram iyo soo kale Karma Takaba kuwaas oo door muhiim ah filmkaasi ku leh inta aan ku soo kabin daawada warbixinada ee muqaalada maanta ku qaada dhignay wararkii ugu dambeeyay laga qoray arrimaha comfort ee Bollywoodka kuwaas oo aan waxaan wararkii ugu dambeeyay waa la wadaagay kartin daawadaashina shabkadaha tusmada filimada iyo soo kale bart kale ee iska xogaa haddii warbixinada ka heshaan ala waxaan ka imaad celinaynaa sad muqaalada lagta iyo soo kale saaxiibtina la wadaagtan soo kale qaybaha commenting aan mool falgashaan kankii saxiigna sidaas iyo nabad galiyo.